iyadoo lagu jiro bisha barakeysan ee ramadaanka ayaa hay-adda hormuud foundation waxay deeq lacageed gaarsiisay xarumaha agoomaha ee ku yaalla magaalada muqdisho waxa warbixinta noo hayaa wariye cabdishakuur cali axmed hay-adda hormuud foundation ayaa lacag gaaraysa $100,000 maraykanka waxa ay ku wareejisay 18 xarumood oo lagu xanaaneeyo caruurta agoomada ah ee ku nool magaalada muqdisho lacagahan ayaa shirkadda isgaarsiinta hormuud waxa ay ugu talagashay in lagu caawiyo nolosha caruurta agoonta ah ee ku nool xarumahaasi sheekh xasan axmed aadan oo ka mid ah culimada soomaaliyeed goobjoogna ka ahaa munaasabadda ay hay-adda hormuud foundation lacagahan kula wareejisay xarumaha lagu xanaaneeyo caruurta ayaa sheegay in loo baahan yahay in la taakuleeyo caruurta agoomada ah ee ku nool xaryaha lagu xanaaneeyo ee ku yaalla magaalada muqdisho waxaana uu bogaadiyey doorka hormuud ee hawshan ku aadan xanta qiimaha leh oo lagu taakulaynayo dadka agoonta ah ee liita shirkada hormuud ay mareysa ku taakulaynayso dadka muslimiinta ah oo dhan waa arrin aad iyo aad u qiimo iyo dareen gelinaysa qof walba oo muslima la doonayo imika hadayn fi janna yani aniga iyo agoonka qofka kafaalo qaada jannada nebigu sallallahu alayhi wasallam wuxuu yihi sidaa baan ku naamadadiisa farood buu nebigu sallallahu taagay muuse axmed nuur gudoomiyaha hay-adda hormuud foundation ayaa waxa uu munaasabadda ay lacagaha kula wareejiyeen xarumaha lagu xanaaneeyo caruurta agoomada ah ka sheegay in loo baahan yahay in lacagahani sidii loogu talagalay ay xarumahaasi ugu qeybiyaan caruurta agoomada ah ee ku nool xarumahaasi in dad badani agoontooba hayaan baa yaqiin ah marka dadkii u qubay oo ilaa iyo saacaddan ilaa intaan ogaan agoon yacni meel ku xeraysan ama aan xaaladahooda waxbu kala soconnay hayay jazaakum allahu khayr waan leeyahay qaar ka mid a mas-uuliyiinta xarumaha lagu xanaaneeyo caruurta agoomada ah ee lacagaha maanta lagu wareejiyey ayaan mikrofoonka telefishinka kalsan la dhexqaadnay waxaana weydiinay si ay u arkaan lacagtani oo ay ku wareejisay hay-adda hormuud foundation waxaan maanta aad ugu faraxsanahay deeqdeena soo gaarsiisay shirkadda isgaarsiinta hormuud qaybteeda foundation waana wax loo baahnaa dabcan lacagahan loogu talagalay in lagu caawiyo caruurta agoomada ah ee ku nool magaalada muqdisho ayaa isla munaasabadda waxaa lagula wareejiyey dadkii mas-uuliyiintii ka socday xarumaha lagu xanaaneeyo caruurta agoomada ah cabdishakuur cali axmed kalsan tv muqdisho